مقعي قوان ترسيد حسين وحمرك أحرون تبافة إيه مقال هذا مقطع شو وحنسوني برنامج كيني هاي إكزيل ستاتيستكس وحنتاقلنا ورقاتي كوران تهاي كوروليشن وحماني بوكا بيجكا بقول لاباتان يتضبو وحنقالينا كوفيشنت أوف كوروليشن بالمركو راح شرحينا كدبنا برنامج إكسيل كقديسة أيام كوسامي دونا حسابها قابكي كوروليشن كاللوصة سعر لهاي لاواني لما استعمال دونا حب كريري بوكنا وكو حسابي دونا فاكشن إكسيل كقديسة كديارسن أو لوغو تلقاري كوروليشن كإن لوغو حسابي هنه واستعمال دونا هدي لارادو عشر كهاري وحانسو أرنجني كوفاريانسي كوفاريانسي كأسي كلي وحا لوغو أغانا يي حدiga oo leeyahay xariirka dhexeeya labada isbeddel ama labada variable x iyo y marka culayskiisa covariance ga wuxuu ahaa xagga unitka oo number aad fara badan ayuu soo saarayay taas waa mid teda kale xariirka dhexeeya jihadiisana lama ogaa karin coefficient of correlation ka ayaan oga baxayna inaan xadiga iyo waliba jihada uu socdo xariirka dhexeeya x iyo y da inaan ku ogaano coefficient of correlation ka wuxuu cabirayaa xariirka la ka dhaxeeyo labada isbeddel ee x iyo y marka xariirkooda ayaan rabnaa inaan ogaano taas waa mid teeda kale jihada uu qaadanayo xariirkaasna waxaan ku ogaaneynaa correlation ka sidii caadiga wuxuu dhaxeeyaa minus 1 oo noqonaayo in xariirkaas uu yahay negative correlation plus 1 oo noqonaayo positive correlation marka wuxuu dhaxeeyaa minus 1 iyo plus 1 هذه minus 1 حقي سوء بطنة حريرك x و y كده حيو حو نقونيها من نيجاتيفة تاسو ميد مركو زيادة ميد خلايا يراناي و x مركي او بطو و y ذا يراني سو و نيجاتيف و حرير نيجاتيفة سيدا مغال كان حوصي كاغا مغانايو هذا فيرس مغال كان حوصي و نيجاتيف و y و x مركو زيادة و y ذا يراني سا مركا كاسو كارو حو نقونيها نيجاتيف correlation correlation كعلامة هاو حلو سوء بندقا حرف كاس يرو b ذا و x وانا Greek letter ayadiga waxay u soo gaabiyeen RHO oh xasaas xamale kulay tabada waqiisa da raadi doona hadii la raado marka calaamadaas ay isticmaalayaan sidoo kale correlation ka waxa uu noqon karaa plus 1 dhinaca midig ee sawirkan hadaa fiirisina waxa uu noqonayaa perfect positive correlation taas macnaheedu waxa noqonaysa markii x ka ziyado y dana way ziyadeysa oo mar walba x ka ziyado y dana ayadana sidoo kale way ziyadeysa marka waxa ka dhaxay xariir ah positive mid markuu ziyada midka kale ayaa ziyadaayo arinta saddexaad oo dhici karta waxay noqonaysaa in uu san jirin wax correlation ah marka markaasoo kar correlation ka zero ayuu noqonayaa hadaa fiirisid waa sidaan oo kale x ka do ziyada y da wax isbeddel ma jiro y da hal meel ayay taagan tahay nambarada meel ayay ku soo dhacayaan qaab noocan ayuu ekaanayaa sawirka la isticmaalayo waxaa loo yaqaanaa scatter plot waana samayn doonaa barnaamij Excel-ka markii aan tusaalaha noogu diyaarsan aan correlation kiisa aan soo saarno xisaabino sawirkaas ayaan ku dir doonaa hore sawirkan waa uu soo sameeyay casharadii hore maran soo sameeyay sawirada la xariiro x iyo y da marka la ayaan samayn doonaa hadii la raado hadaba correlation ka hadii aan soo koobno wuxuu u dhaxeeyaa minus 1 iyo plus 1 intaas dhexda ayuu noqonayaa marka hal iyo wixii ka yar positive adoo yahay waxaa jira positive correlation oo ah in markii x ka ziyado y dana ziyadeeyso haddii dhinaca negative ka u bato oo 0 ka hoos dhacone taas macnaheedu waxay noqonaysaa inuu jiro negative correlation oo ah markii mid uu ziyado x ka y da inuu yaraanayo haddii 0 uu soo istaago means datadaas x iyo y da wax xiriir oo correlation oo ka dhaxay habaraatay ma jirto hadaba correlation ka markii aan sameeyneyno dabcan waxay noqonaysaa labada variable in aan saameynta isku yeelanayaan aan fiirino oo mid markuu ziyado midka kale sida uu noqonayo ayaa rabnaa in aan soo saarno hadaba correlation kaligiis ma cadeynayo causation effect wax loo yaqaano amba saameynta isbeddelada waxa keenay asiga kaliya ma cadeynayo markii waxaa laga yaabaa inuu jiro waxyaalo kaloo saameyn ku yeelanayo markii x ka uu ziyado y dana isbeddelka uu ku imaanayo horeyd anaga waxaan sameynayna waa data hore loo soo aruuriyay bal waxaan rabnaa inaan ogaano isbeddeladan x ta ku imaanayo y dana sidoo kale halaha uu isbeddeli karo laakiin maaha micnaheeda in x ta naftigeeda ay keenayso y da inay isbeddesho oo causation effect inuu jiraayo waxaa jiri kara variables kale oo laakiin aanan correlation ka aanan xisaabta aanan ku darin because correlation ka x iyo y kaliya ayaan fiirinaynaa qaadada la isticmaalayo correlation ka markii la xisaabinayo ayaa waxa noqonaysa qaadada meesha ugu yaalo qaybta sare waxa noqonaya covariance ka inaan soo xisaabino ka badina in x iyo y mid kasta standard deviation kiisa ayaan soo xisaabinaynaa waana isku dhifanaynaa
qaybta kore wuxuu noqonayaa covariance-ga. Covariance-ga qaabka lagu xisaabinayo cashirka hore aan ku soo aragnay ayaa waxay tahay nambarada x-ka ayaa waxaan ka jareynaa x-bar-ka, nambarada y-da ayaa waxaan ka jareynaa y-bar-ka, waa isku soo dhifanayna, isku soo geynayna, waxaan u qaybinaynaa tiradii oo laga reebo hal. Intaas waa qaybta sare markii aan xisaabinayno. Qaybta hoose waxaan u baahanahay standard deviation-ka x iyo standard deviation-ka y. Standard deviation-ka x-ka sida caadiga standard deviation-ka u xisaabi jirnay, nambarada x-ka ayaa waxaan ka jareynaa x-bar-kooda, waa jabaaraynaa, waa isku geynaynaa, waxaan u qaybinaynaa tiradooda laga reebo hal. Standard deviation ka yagana sidoo kale nambarada waaya waxaan ka reebaynaa y bar kooda aan soo xisaabinayna, waa jabaaraynaa, waa isku geynaynaa, waxaan u qaybinaynaa hal tiradooda oo laga jaray hal. Markii qaacidadan ayay noqonaysaa inaan isticmaalo exam-ka markii la joogo. Qaacidadan marka hore isticmaali doonaa sida buug oo kale, kabacdi barnaamijka excel-ka function ku diyaarsan oo waxaan oo dhan samayn karo ayaan samaynaynaa. Aad u fudud, waxaan imaanayaa barnaamijka excel-ka waxaan haysanaa meeshaan values-ki review-ga, waxaan soo qaadanaynaa x-ka, values-kana waxaan soo qaadanaynaa y-da. Marka kuwan ayaa marka hore aan xisaabi doonaa hadii la raado. Xisaabaadka ayaan toos u bilaabaynaa, badankood waa soo wada aragnay, marka waa buubsii doonaa hadii la raado. Anigu waxaan isticmaalayaa excel-ka 2011-ka, waxaan rabaa waxyaalo qaar oo badan inaan isku soo koobo. Waxaa laga yaabaa excel-ada hore aada isticmaalaysid in hawshan aadan samayn karin, laakiin culays ma leh, bal waxaa samaynaysaa qaybahan dambo oo markii aan isticmaalayo functionada tooska ayaa iska isticmaali doontaa. Waxaan bilaabaynaa inaan xisaabino x-bar-ka review-ga, wuxuuna noqonayaa miinka equal ayaan taabanayaa functionka average aan isticmaalayaa, taab ayaan leeyahay functionka average. Waxaan soo qabanayaa review-ga nambarka ugu horeeyo, control shift flat hoos ayaan taabanayaa, control backspace gadaal inaan usoo laabto, bisha ayaan xiraya, enter ayaan leeyahay. Sidii hore usoo saarnay 4.2, daatadan waa daatadii covariance-ga aan isticmaalaynay. Y bar-ka aan xisaabinaynaa, isla waxaan isticmaalaynaa functionka average, laakiin waxaan imaanaynaa value-ga. Hal mar ayaan gujinayaa, control shift flat hoos ayaan taabanayaa, control backspace, bisha ayaan xiranayaa, enter ayaan leeyahay. Y bar-ka waxaa soo baxay 3.6333, horena oo soo samaynay. Waxaan rabnaa si standard deviation-ka x iyo y oo nagu fududaado inaan number walba oo review-ga aan ka jarno x bar-ka aan jibaarno, aan isku soo wada geyno si qaybtan sare ee standard deviation-ka aan u xisaabino. Way iska fududahay, waxaan isticmaalayaa function-ka sum, taab ayaan leeyahay. Waxaan u baahanaynaa marka hore inaan bil kale aan furo, number walba ayaan waxaan ka goynaynaa x bar-ka. Meeshii hal number aan geli lahay kulligood ayaan soo wada gelinayaa. Waxaan taabanayaa godka ugu horeeya review, control shift flat hoos ayaan leeyahay, waxaan taabanayaa minus, kor ayaan usoo laabanayaa. Waxaan rabnaa inaan ka jarno x bar-ka, wuxuu noqonayaa midkan, bisha ayaa xiraya, waa jabaaraya, shift 6 ayaan taabanayaa, 2 ayaan ku jabaaraya, bisha ayaa xiraya, intaa wax ka dambe enter ayaan taabanayaa. Hore waxaa ka soo baxayo 3508 ever ever. Isla waxaan rabnaa inaan standard deviation-ka qaybta sare ee y-da aan xisaabino ama value-ga, asagana isla sidii oo kale aan sameynayaa. Equal ayaan taabanayaa, waxaan soo qabanayaa function-ka sum, taab ayaan leeyahay. Waxaan rabnaa number walbo ee y-da inaan ka jarno y bar-ka jibaarno. Waxay noqonaysaa inaan bil kale aan furo, number walbo ee value-ga oo ah y-deena ayaan soo qabanayaa. Control shift flat hoos ayaan taabanayaa, waxaan ka jaraynaa y bar-ka aan soo xisaabinay, asaga ayaan soo qabanaynaa, bisha ayaan xirinaa, waxaan ku jibaarinaa 2, shifti waxaan taabanayaa 6, 2 ayaan ku jibaarayaa, bisha ayaan xirayaa si function-ka sum calooshiisa aan uga soo baxo, enter ayaan taabanayaa. Wuxuu soo saarayaa 2,2,2,3,9, waxaan xisaabinaynaa qaybta sare ee standard deviation-ka y-da ayaan sii diyaarinaynaa. Waxaan u baahanaynaa sida covariance-ka aan usoo sameynaynay in aan number walba aan ka jarno miinkiisa, oo qayb x-ta waxaan ka jaraynaa x bar-ka, nambaradan y-dan waxaan ka jaraynaa y bar-ka, waa isku soo dhifanaynaa, waana isku soo daynaynaa. Covariance-ka markaan sameynayay column gaar ayaan ku sameeyey, laakiin aniga waxaan rabaa kulligood inaan hal mar inta aan ku wada sameeyo, marka column-kan uma baahnaanayo, waa iska titiraya, clear ayaan leeyahay. Equal ayaan taabanayaa, waxaan soo qabanayaa function-ka sum, marka ugu dambeysa inaan isku soo wada geyno ayaan u baahanaynaa, taab ayaan leeyahay, bil ayaan furayaa. Number walbo ayaan waxaan ka jarayaa x bar-kiisa, waxaan soo qabanayaa nambarada review, control shift flat hoos ayaan taabanayaa, waxaan ka jarayaa x bar-ka oo kor inoogu yaalo, bisha ayaan xirayaa, waxaan ku dhifanayaa shift 8 ayaan taabanayaa si aan ugu dhifto, haddana bil ayaan furayaa. Nambaradan y-da ayaan waxaan ka jarayaa y bar-ka, waxay noqonaysaa value-ga ayaan ka bilaabayaa oo godka ugu horeeyo, control shift flat hoos ayaan taabanayaa, waxaan ka jarayaa y bar-kii aan qaybtaas kore ku soo xisaabinay, bisha ayaan xiraya, mar kale ayaan xiraya. Haddii aad isticmaalaysid
exalkii hore nambaradan ina soo wada gelisid hal mar ka ma yeelay markii waxay noqonaysaa talaabooyinka hore aan soo qaadin ina qaadid amba qaybtan dambe qaabka aan ku tusay toos functionada aan isticmaalayna ina isticmaashid laas qad baa samayn kartaa inta wax ka dambeeyo inta ay taabanaysa hore wuxuu ka soo saarayaa 9,386 waxaan xisaabinay qaybta sare ee covariance-ga waxaan u dhinaanayo covariance-ga markaas soo saarayno in aan tirada halka reebno waxaan u baahanaynaa nambarada tiradooda inaan halka reebno kolomka reebta isticmaali kartaa equal aan taabanayaa function-ka count aan isticmaalayaa tab aan preview-ga isticmaal amba value-ga isticmaal midka ku fudud aniga review-ga ayaan isticmaalayaa control shift falarta hoose bisha ayaan xirayaa minus 1 ayaan leeyahay si aan halka uga reebo inta aan taabanayaa tirahan waa 19 karoon ku soo aragnay haddaba covariance-ga markaan xisaabinayna nidaamka dheer hadda isticmaalayna waxaan ku qasbanaanaynaa in qaybtii sare aan soo xisaabinay aan u qaybino tiradii 29 inta aan leeyahay si uu soo baxo covariance-ga 10 koorna aan soo saarnay standard deviation-ka x-ka haddii aan rabno inaan soo saarno waxay noqonaysaa in number walba x bar-kiis markaan ka jarnaa jibaarna aan isku keenay inaan soo qabsano oo aan u qaybino 29 marka qaybtaas ayaa waxaan soo saarnaa wax loo yaqaan standard deviation-kiisa waxaan ku qasbanaan doonaa inaan square root-kan ka saarno oo sidaan hadan ku soo saarno wuxuu noqonayaa variance-ga marka waxaan gelinaynaa SQR square root ka ayaan ka saari doonaa bisha ayaan xiranayna inter ayaan leeyahay hore waxa kasoo baxay 32.72 waayda qaybta hoose ay noqonaysaa asagana inta ayaan ku soo xisaabinay waayda marka waxaan ku qasbanaan doonaa inaan standard deviation ka ee waayda inaan soo saarno equal ayaan taabanay SQR square root ka ayaan ka bilaabaynaa waxaan soo qabanaynaa qaybtii meeshaan aan ku soo diyaarinay waxaan u qaybinaynaa tiradii 29 bisha ayaan xiranaynaa inter ayaan leeyahay waxa soo baxayo standard deviation-ka ee waayda correlation-ka way iska fudaanaysaa waxay noqonaysaa covariance-ka qaybta kore in aan u qaybino isku dhifashada labadan sida qaacidada ka muuqanaysa marka qaybta kore aad fiirisid covariance-ga waxaan ku helaynaa in sorry correlation-ka waxaan ku helaynaa in covariance-ga aan u qaybino isku dhifashada nambaradan standard deviation kooda x iyo y-da waa iska fududaanaysaa equal ayaan leeyahay covariance-gan soo saarnay ayaan waxaan u qaybinaynaa bil ayaan furanaynaa standard deviation x-ka ayaan waxaan ku dhufanaynaa standard deviation-ka y-da si aan u soo saarno bisha ayaan xiraynaa inter ayaan leeynaa correlation-ka waxa uu noqonayaa 0.99 hal ayuu ku dhow yahay minus waa positive correlation oo x-ka markuu ziyaado y-dana way isbedelaysaa oo y-dana way ziyaadaysaa marka xariirka dhexayna wuxuu noqonayaa positive sawir ahaan ku tusi doona hadii la arado hadaba intaan talaabaha soo isticmaalna waa marka gacan ku xalinaysid marka isticmaalaysid barnaamijkan excel-ka waxaad isticmaalaysaa laba function mid ka mid ah ayaan ka bilaabaynaa loo yaqaan correl oo loo soo gaabiyay correlation wuxuu isticmaalayaa qaacidadan kore isla jawaabtan ayuu soo saarayaa ma u baahnaanaysid waxaan talaabo haddaan soo qaadnay oo dhibka badan leh oo haddaan soo samaynayna equal aan taabanayaa function-ka waxaan isticmaalayaa correl ayaan leeyahay oo ah correlation wuxuu baahan yahay in nambarada x-ka iyo y-da inaad soo gelisid order-ka muhiim ah y-a ka bilaabi kartaa kadib x ayaa geli kartaa amba nambarada x-a ka bilaabi y-a ayaa gelinay bal x-an ka bilaabina review-ga hal mar ayaan ku jirnay control shift falarta hoose com ayaan leeyahay kor ayaan usoo laabanayaa wuxuu baahan yahay array-ga labaad oo ah nambarada y-da hal mar ayaan ku jirnayaa control shift falarta hoose ayaan leeyahay bisha ayaan xiranayaa enter ayaan taabanayaa correlation-ka hore ayuu wuxuu ka soo saarayaa jawaabta jawaabtii rafaadka aan u soo marnay ee qaacidooyinka dhan aan isku soo xiriirnay oo aan soo habeynay iyo function-kan correl ee barnaamijka excel-ka ku jiro isku jawaab ayay soo saarayaa waa isku mid isku qaab ayay soo saarayaa haddaba haddii aadan haysanin excel-kan cusub waxyaalahan aan soo sameeyay waxaa laga yaabaa qaybahan dambe inuusan kuu soo saaraynin culays ma leh intan ayaan titirayaa waxaa iska isticmaalaysaa functionada meesha ku diyaarsan ee loogu talagalay covariance-ga standard deviation-ka iyo correlation-ka inaad soo saartid aanba isticmaashad covariance-ga horse aan usoo aqrinay waxaa jiro function loo yaqaano covariance waxaan isticmaalaynaa sambalka taab ayaan leeyahay wuxuu baahan yahay nambarada inaad soo gelisid kala hormarin muhiim maahan waxaan ka bilaabaynaa nambaradaas review-ga com ayaan leeyahay kor ayaan u laabanayaa waxaan ku celinayaa value-ga oo y-da aan la jeedo control shift falarta hoose ayaan leeyahay bisha ayaan xirayaa inter ayaan taabanayaa covariance-ga ayuu hore ka soo saaraya waxaan u baahanaynaa laba standard deviation inaan xisaabina midna wuxuu noqonayaa review-ga midna wuxuu noqonayaa value-ga oo ah x iyo y-da function-kana std standard deviation-kana ayaan isticmaalaynaa weliba sample ah da sample taab ayaan leeyahay wuxuu baahan yahay nambarada inaan soo gelinay review-ga ayaan soo gelinayaa control shift falarta hoose bisha ayaan xiranayaa inter ayaan leeyahay hore wuxuu ka soo saaraya standard deviation-ka x-ta
وسيدي هوري حسابينينا standard deviation كوايدا أيان حسابينينا إصلا function كstandard deviation ده سامبل أيان استعماله يا لكن مركان نمبر ده نشوف قلنا وحنا غنا يا نمبر ده value جامب وايدا كتر شفت فلارت وسأيان طابنيا بشه يا حيرني يا إنتر أيان ليا سكنا حسابه حي standard deviation كوايدا هذا correlation كوحاستعمال كرتا function كلو يقانا correl أم بوحاستعمال كرتا function كله ولكن إسكوميد نغنا أيان أوه Pearson function كانوا استعمالك تا تابعين تابعنيا Pearson وانك correlation كان صار صاري correl نو استعمالك تا function كان نكان لغو مقدار Pearson نو استعمالك تا اسكو جواب يسون صاري وهم إيمانيا قيادة ريفيو أسيرو حبانيا إن النمبر ده سوق ليست كل هرمانين مهمة بدل مشي كأيو مركو هنگ بلا بيا ريفيو كونتر شيفت فلارت هوسة كوما يان لي هاي كرايان الله بنيا وحبانيا أريج الله بات وح إن وايد سوق ليا أمبا فاليو كا هل مريان كجنيا كونتر شيفت فلارت هوسة يان تابنيا سيان وصو ولا دورتا بشان يحرنيا إنتر يان لي هاي هرو حك سطوريا إسلا جوابتي أنكو سو حسابين كوريل مثل ما ذا هيو سطوريا مركا أمبا فاكشن كبيرسون استعمال أمبا وعاي استعمالشا كوريل اسكو جواب يا سطوريا وقدميت حربا إنا صورحان وصو بنديغو وحان استاقيا ملكا ميذا فاليوغا أمبا ريفيوغا وحيمانيا insert انتا وحكتن بي قيبتا charts كا ينسو قد بيا وحان إيمانينا قيبتاني كوقورن تاي scatter plot xy XY دي دان يربعين انكو صورو هل مريان قجونيا كان اوهر يان استعمالينا scatter plot كاس هل مريان قجونيا صوري كواكنا ديان وحير كوها بيو دينعانا اجيدو صور كان اسبدل اي ريان كسامينينا هل مريان قجونيا علي حريق تماس دي لذا يان ليا حريق تماس كلاو قجونيا دي لذا يان تامنيا نمبر دين اسراعو ينو جيدا XY دا واحد ريميزا ينو جيرو positive correlation حرير او استرايو او مركي اكس كا وزيادة واي دا نو زيادة اكس كا مركو زيادة واي دا وزيادة سان مركي حرير كان وصعونيا واحد سامينيا تايتل كان هل مروا بدليا هل مريان قجونيا ايكولايان ليا حي مغانا ياسك سو قادنا كوفيشن اوف كورليشن انتريان تابانيا سيان تايتل كي وغادكتو وحنو باهنايا لابا تايتل او هوريزنتال ايا فرتيكال وحيمانيا بلاس انتا وحكادن بينا اكسس تايتل اسكاس ايان تكت سارانيا قيبتا هو سهل مريان قجونيا اكسس تايتل كا ايكولايان ليا حي فورمال باركا يكوسو مغانيا وحاربا ميشان انا دانا وريفيوينا واكستينا انتريان ليا حي access title كان كل هالمريان قجونيا equal ين تابانيا وحنسو قبانيا value غا انتريان ليهي كانو حنو غنيا وايد او value كانو حنو غنيا review غا او اه extena وحاربا انا line year ميشان عنكسو موجيو line كاس او نقونيا linear relationship كاميثك عادينا train line يلو يقانا نمبرادة كوركو دا ين استاقيا right click ين تابانيا وحان ليهي add trend line هالمرمر كان قجيو وحاسوا بحاية فورمات ترين لان وحلو يقانا نظام كارمنين استعمالنا ليني رايو نغونيا هو سيانسو سعونيا بلوحان ليا هاي وحان اوباهان هاي اناد ولو اوسان هاد عشر كينا مهمات بضان اولهين لكن وحان لينا هاي R square كسوسار R square كوحو دوانيا correlation كينا R square كوحو نغونيا coefficient of determination وحلو يقانا كل تواضي عشر سوس حضان كوارقنا اذا يوم شرحي دونا وحاكلو عربنا إنا صو برنقنو إقويشن كا وكينسان هايو داتلان ميشا حدان كو سويرونو انترسبت إغانا سامييا يالين هاي وحير كور أيان وقاضينا سوري ميل قلتان أيان جيدو يا كان أيان قبانيا وجيدو يا كور أيان وقاضي يا إتا بدن مركي لاستعمالا منجيري الاكاونتي كا وحاجيرو كوستاك وليبا كوستاس كا مركي لغا هلا هايو variable cost, mixed cost, iyo waliba fixed cost. Mixed cost ka marka qarqad waxa loo baahan yahay in xariir ka dhaxeeyo waxa la isticmaalayo units ka iyo waliba cost ka dhacay si loo ogaado waxa lagu qasbanaanayaa in correlation kooda loo ogaado iyo waliba regression line kana la sameeyo sida hadda aan sameeyo kale markaas oo kale waxa aan faa'iya in aan helno equation ka u sameeynaayo equation ka meesha ka imaanayso R square ka wuxuu cabirayaa line kan meesha aan ku qornay inuu fit wanaagsan u yahay amba taatada dhaxdeeda inuu si fiican u dhaxmaraayo ayuu cadeynayaa hadaba sawirkeena qabkaas ayuu noqonayaa marka meesha waxaan ka dareemaynaa haddii aan soo koobno aan ka abaarno correlation ka oo kaliya in x iyo y xariir uu ka dhaxeeyo markii x ka ziyado y da uu ziyadaay nambaradan ay isku dhadhow yihiin markastana x ta markuu ziyadana y da in ay sii ziyadeeso